السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دو كورساقون توتوريال كنا المانتو حنكو برنانا ساس ساس وحلو سوقاب صدي سنتاكتكالي اوصوم ستايل شيت وحكالانا ما هي سي اس اس بري بروسسر اوود كو سينا يو حيابا بدنونات كو سامين كرتين سي اس اس دا عاديقا سيدا نستين كو اكالي وحينا كو فضادين اسا هولو بدن او اما كور بدن رضقوري لهايد ايابا كورير قرسا output kuna noqonaya wax badan hadaan toos ugu galno casharka maanta waxaan soo furayaa text editor-kayga VS Code dem waxaan sameysanayaa folder cusub folder-ka waxaan u bixinayaa ka soo qaad SAS lesson baan bixinayaa okay si aad markaa dambe u dhulur kareysan karto oo isticmaali karto ama aad u garato hayaan magaca ugu bixinayaa file baan u sameynayaa file baan soo lixinayaa file ka waxaan bixinayaa index.html file aan practical ku sameyno dan waxaan oranana marka ka soo qaadba courier bay noogu jiraa oo qaybti boilerplate ka ahayd iyo noogu jirtaa waxaan oranana ka soo qaad title-ka ka soo qaadba SAS lesson baan u bixiyay wariga ayaan imiday waxaan sameystay header-ka waxaan soo dhigay h1 waxaan dib ka soo qaad kororso aqoon baan diba sidoo kale waxaan sameystay button-kan waxaan ku dhigay ka soo qaad login birthday save kare waxa kale oo sameeyay diff fan sameeystay diffka waxaan u bixiyay main then diffka mainka waxaan dhex gashay ka soo qaad wa for practice on hada waxaan dhex galiyay ka soo qaad h1 then waxaan dhex ka soo qaad hello and welcome to koorso aqoon baan dhigay wan save gray right click baan dhigay hoping with live server baan dhigay then waxaan xarig time ka intaas yeen hada soo gashaday oo html kiya waxaan ku darayaa su'aal ahaan paragraph tag waxaan oranayaa korodso aqoon waa madal aqooneed laga barto laba ku qoreyba save gree denu ka qoraal ba marka meesha igu soo qoray waa paragraph waxaan raacinayaa oo kaliya ta button kan waxaan oranayaa ka soo qaad sign in baba diba amma waxaan oranaya ka soo qaad register then button labaad baan sameynayaa button ka labaad waxaan oranaya ka soo qaad login labada button ma halkan aan ku sameystay intaas ayaan ku deynaynaaba html ka in practical ku sameyn doona saaska okay waxaan sameysanayaa markaa inta waxaan ku xigsinayaa file cusub ama folder cusub folder-ka waxaan bixinayaa ka soo qaad style folder-ka waxaan bixinayaa style inter baan siinayaa folder-ka gudihiisa waxaan dhex gelinayaa wixii saasa iyo wixii css oo dhan okay file cusub baan oranayaa marka file cusub baan sameysanayaa file then new baan oranayaa file waxaan oranayaa file-ka cusub style.css baan oranayaa awl .sas baan oranayaa .scss style.scss then inter baan siinayaa inter markaad siiso bartan ayaaba ugu keenaya file-keeni waxa ku jira imika saaska aha file-keeni saaska aha okay markaad file-kaaga saaska sameysato .scss ka diga extension kiisa ka dhigto then maximize imika nidaahno file saas ayaan haysanaa laakiin problem-ku wuxuu ka jiraa wax la yiraahdo saas browser-ku ma yaqaano browser-ku ma fahmayo saas browser-ku isagu wuxuu styling-ka u yaqaanaa in lagu isticmaalo CSS ama browser ku fahmaa CSS ayaa ku fahmaa marka waxa loo baahan yahay wax code keen SAS kan qornay u beddela CSS wax code keen SAS ka aha ee aan qornay u beddela CSS kaasna waxa weeyaan extension iska yeetiga saadigu jooga VS Code waxaadna ku qorisaa SAS compiler marka aad qorto ka ugu sareeyay ku qorantahay live SAS compiler ka ugu sareeyay ku soo baxa click see qaabkan ayaa buu eegayahay waa kan weeyaan live SAS compiler had already anigu install one queen install gray laakiin adigu install de marka installation ku dhameeyo halka hoos waxaad ku arki doontaa meel ay ku qoran tahay watch SAS inta markaad sameeyso uu ku soo baxo qoraalka watch SAS hada wixii ka dambeeya browser kaagu text editor kaagu waa uu ku shaqeyn doonaa SAS oo waxa uu leeyahay compiler ki SAS ka aha ee code kaaga SAS ka u bedelay CSS adoo waxaan iska xidhayaa extension iska dan waxaan tagayaa explorer ka
ama qaybtii ay ugu jireen faylashaydu faylkan saaska ayaan joogo waxaan ku idhi waa in loo bedelo css haddaad batankan ka soo baxay watch saas aad click siiso automatically waxay noo samaysmay laba fayl oo kale oo cusub oo mid yahay style.css midna yahay style.css dot map marka faylkeenan style.css-ka wax kasta aan ku qorno saaska waxa uu tagi doonaa faylkeena style.css-ka maadaama uu browser-ku fahmayo css caadiya marka faylkeena css-ka iyo waxaan isku xiri doonaa faylkeenan index.html si aan taas samayno waxaan tagnaa index.html keena faylkeena html-ka kabacdina waxaan ku qori doonaa link horaan soo baranay dan waxa horaan saa halkeen ugu jira wixii ugu jira style gaar ahaan waa style.css style sina folder-ka bixi yahay laakiin imi kuway dhacday waxaan dhigay style/style.css okay waan save kareynaya imika waxa isku xidhan faylkeena html-ka iyo faylkeena style.css-ka compiler kuna ama program extension kuna wuxuu isku xiray isaguna faylkeena style.css-ka iyo faylkeena style.css-ka wax kasta oo ku qoran css-ka ama sass-ka wuxuu geyn doonaa css-ka okay waxaan tagaynaa kan sass-ka faylkeena sass-ka ayaan tagaynaa explorer kuma iska xidhanaa waxaan minimize ama restore down okay record keenna sass-ka waxaan halkan ku qori doonaa styling-ka weli loo qoro sidii css-ka laakiin waxyaabo badan oo css-ka ku sameyn jirin baad ku sameyn karaa saysaga marka inu halkan ku qorno koodkeena suuq ka soo bixi doona css-ka css-kuna wuxuu ku xidhan yahay keenii index.html-ka ahaa marka wixii inoo soo galay halkan css-kuna automatically web page-keena waa u sameynaya okay waxaan tagay faylkayga sass-ka tusaale ahaan waxaan dhiba body baan dhigi tabti css-kan qoraya declaration-iska waxaan oranayaa background color tusaale ahaan brown oo kale waan save gareeyay kalarkii maxay isku bedelay brown koodkaygan waxaan ku dhex qoray faylkan hadaad eegto css-ka laakiin wuxuu automatically tagayaa kan ay ku qoran tahay css faylkan css-ka buu tagayaa faylkan css-ka laakiin waa in halkan ku tahay watching oo aad watch soo taabatay waa inaad soo taabatay watch inaad soo taabatay weyn okay marka koodka aad ku qorto style.css-ka waxuu ka soo bixi doonaa style.css-ka then toos ugu gala marka casharkeena sass-ka ama qaabka loo qoro iyo waxyaabo kaga duwan yahay css-ka talaabada koobaad tusaale waxaan style garaynaynaa header-kan ayaan style garaynaa header-ka waxaa inoogu jira button-kan login iyo koorsada aqoon title-ka ah ama header-ka ah h1-ka ah tusaale waxaan u yeedhay header-ka waxaan yeedhay background color-kiisa waxaan dhiba ka soo qaad hash then waxaan yeedhay 28 46 ama 4b63 then one save gray background color-ku waxa uu haday noqday header-ku waxa uu noqday color-ka blue-ga yar xiga waxaan kaloo samaynayaa intaas ayaan hadda sameynayaa waxaanu sii raacinaynaa properties kale tusaale ahaan waxaan dhiba display waxaad u display garaysaa flex box ahaan one save gareynayaa then flex ayuu ka dhigay waxaan oranayaa kasoo qaad testify content center baan oranayaa si aan center-ka ugu align gareeyo content koran soo baran waxyaabaha haddaba haddii aad tagto waxaan ku dhex qorayaa faylkayga .css-ka ama faylkayga sass-ka marka intan ayaan hadda sameeyay waxaan aragtaa halkan inaan ku sameystay saddex line oo kaliya ta oo aan mid background-ka ka bedelay mid aan display-giisa flex box ahaan ka dhigay midna aan alignment-ka center-ka ka dhigay haddii aan tago style.css waxaad aragtaa inay saddex line ka badan yihiin inay yihiin ilaa iyo lix line weeyaan ilaa iyo lix line weeyaan inta ugu jiro muxuu ahaayey styling-ku waa inta weeyaan waa line iska badan ama waa koor ka badan koorkii ugu qornaa ee aan anigu qortay saddex line baan qoray wax layga dhigay intana layga dhigay maxay yihiin koodhashani wax kale maaha waa fender prefixes tusaale ahaan browserada qaar flex baga soo kale ma fahmaan qaabkan aan display flex qaabkan ma fahmaan iyaga waa in loo idhaahdo tusaale ahaan in la idhaahdo qaabkan oo kale waa in loo qoro oo flex baga si aad u qorto ms flex baga si aad qorto qaar aad qorto tusaale ahaan display-ga webkit baga soo kale aad qorto marka browseradii kale ayaa la fahansiinayaa recordkaagi wuxuu noqon webkaagi muxuu noqonayaa mid browser kasta laga soo geli karo webpage-ka ayaaba
unoqonaya. Okay, marka waxa imikaan u samaynay, koor yar baan qornay, outputkina maxaan haynaa koor intii hore, ka badan. Okay, aan ku socono xoogaa. Okay, intaas waa qaabka. Inka waxaad aragtay marka imikaan wax yar qornay, output badan noo soo baxay. Waxaan ku xigsiinayna variables. CSS ku variables bay lahayd oo soo baranay, Sass kuna variables bay lahayd. Su'aal aan imikaan hadaynu nahay nabka soo qaad header, then buttonka headerka inagu sii jira. Oo aynu nidaahno qaabkan looma qoro marka saas la isticmaalayo, laakiin waa sidii CSS ka imkastayna ku naqaanay. Nesting baa la sameeyaa, waynu baran doonaa, laakiin imikaanu sidii hore u qorno horta, yaqaanay header baynu nidi headerka, button baa igu sii jira, buttonka igu sii dhex jira. Background colorkiisa waxaad tidhaahdaa #353535 ba. Then save gare, colorkii maxaa u noqday saad aragto, colorkaas ayaaba u noqday. Sidoo kale waxaan doonaynaa keena mainka ahaa, snabatan bay nagu dhex jiray classkeena mainka ahaa ama diffkeena mainka ahaa waxay nagu dhex jiray button. Buttonkaas ayaa baynu odhanaynaa tusaale ahaan background colorkiisa isagana waxaa tiraahdaa marka soo qaad hash. Marka isku mid labadan button ka dhigno ama button iskana isku mid ka dhignaan doonno waxaanu saa 353535 then one safe gray then waxaa aragtay inay buttonnadu yeesheen background color isku mid ah background color. Iskumida. Batanada waxaan doonaynaa ka soo qaad kalarka fartood inay noqdaan white, kaasara white binary. Kan kalena waxaan leeyahay kalarka farta ku dhex jirta isagana white leh, isagana safe gray den waka. Laakiin sidaas waa boring, waana waqti badan baa kaga lumaya. Hadii aad doonayso inaad beddesho marka kalarkan oo kale tusaale, background kalarkan waxa lagu yiraahdaa qof baad website u isaan garaysay, website baad u samaysay u develop garaysan ka wada, den wuxuu ku yiri kalaradan isticmaashayga beddel. Koorkaaguna aad buu farabadan yahay. Batanada isticmaashana way farabadan yihiin. Batan uun maha shayadaad isticmaashay. Elements kaas oo dhan buu kuulay. Shayga. Yacni kalarkayga bedel ama waxayga bedel. Haddaan imkaan inaad bedeshaa doonisa waa inaad mid u tagto. Waa inaad kalarkan oo kala tagto. Oo tiraahda ka soo qaad. Kalarkan waxaad igu bedeshaaba ka soo qaad. Silver oo kale. Silver igu bedel buu kuuliba. Kan kale aad isagana tagto. Silver. Silver aad isagana tiraahdo. Silver at yani waxaa silver bay noqdeen marka inaad wixii dhan beddeshay noqonaysa laakiin hadaa isticmaasho variable hawshu ka fudaanaysa haga usareysa iyo tagaysa file kaga sas ka ka badna waxaad samaysanaysa calaamada dollar sign ka tusaale ahaan waxaad oranaysaa ka soo qaad background color ama primary color baad oranaysaa primary color ka website kani wax kala ma aha waxa weeyaan ka soo qaad waa color kan inu ku isticmaalnay ka soo qaad header ka kale color kan inu copy sanay then bartana inu dignay ku paste gareynay then one save gareey wax isbedeli ma u san dhicin color kan ayaan ka saaraya marka halkii aan color kan background kan markii hore isticmaaleen color kan qorayay kaliya tamel kaston color ka ku isticmaalayo magaca variable kan samaysto mar qoraya tusaale ahaan waxaan oranayaa uun halkan color ka isticmaalayay dollar sign primary color halkan color ba markii hore u qornaa header ka color key waxaan u samaystay variable key waxaan ku kaydsaday color key property value color ka then waxaan sameeyay halkan ayaan imiday waxaan idhi marka color ka yani waxa variable ka igu jira value-gu jira u isticmaal background color ahaan header-ka hadaan save gareeyo wax isbedeli ma dhacayo wuxuu dhici waayay waxaan isticmaalay value-gu igu jiray primary color-ka oo kan ahaa oo markii hore halkan yaalay laakiin batanadan iyagana hadda isticmaalaysa ka waran batanadan iyagana waxaan samayn karnaa background color waxaan oran karnaa iyagana ka soo qaad button color baa badan kartaa button color btn color then waxaan oran karnaa hash then waxaan oranayna 3c 6e 71 wakale then waxaan save gareynaa hadeen halkan ka adeegsanay silver aan ka adeegsanay waxaan oranayna ka soo qaad color ka waxaan oranayna variable ka san yeerina waxaan oranayna clear ta btn color kan kale waxaan oranayna isagana btn color dollar sign btn color the one save gareynaya wuxuu kalarkiisu isku beddelay hal mar wuu isbedelay halkaan
value ga gashaday halkan value ga gashaday baan markaa bedelayaa tusaale ahaan website kaagu waxa uu leeyahay intaas soo batan buu leeyahay ka soo qaad halkan aan baad bedelaysaa tusaale ahaan halkan baan oranayaa ka soo qaad ba silver ama waxaan oranayaa ka soo qaad orange then batanada dhan hal mar bay orange isku wada bedeli waan save gareeyay batanada dhan waxay isku bedeleen orange red baabaan idhi then waxay isku bedeleen red anigu meel keliya ayaan bedelayaa halkan waxaan odhan ka bedelaa markii hore hawl badan bay qaadanaysay laakiin maxaad odhanaysaa keliya hal meel unbad wax ka bedelaysaa waxaan ka dhigayaa kasoo qaad blue oon save garaynayaa waxay isku bedelayaan blue marka ma button unbad waad adeegsan kartaa iyo color maya property kasta waad adeegsan kartaa property kasta waad adeegsan kartaa marka waxaad samaysanaysaa variable variable ka magac baad u bixinaysaa adigoo dollar sign ka horeysiinaya and then waxaad odhanaysaa colon qaabkii caadiga css ka loo qori jiray dina waxaad oranaysaa marka property-ga baad meesha gelinaysaa property-ga ayaa baad meesha gelinaysaa tusaale ahaan xataa waxaad adeegsan kartaa shay kasta property kasta kalarun maaha ma taasina waxay weeyaan variables-ka haddaan ka noqono oon ku noqono sideedii hore kalarkiisii hore markaad samaysanayso variable waxaad qoraysaa calaamada dollar sign-ka then magac baad u bixinaysaa variable-ka column baad qoraysaa marka qaabkii awalba loo qori jiray css-ka marka declaration la samaynayo then waxaad qoraysaa muxuu ahaay value-gii property-ga colorun maaha property kastay noqon kartaa markaad inaad isticmaasho doona sidna halkaad ka qori lahayd value-gii keliyata waxaad u yeedhaysaa un variable-kii then wixiiba horaa ay ka shaqaynaya okay taasi wax weeyaan waa qaabka loo isticmaalo variables-ka waxaan u gudbanaa nesting waxaad aragtaa imika core-keenan qaabkan ayaa css-ka awal loo qori jiray qaabkan ayaa css-ka caadi ahaan loo qori jiray markaad shay doonaysa shay ku hoos jira tusaalaan headerka waxay igu sii dhex jira buttonka oo adaan tagno header bay samaysan headerka waxay igu hoos jira h1 iyo button markaad inaad u yeedhi doonaysa css-ka selector ahaan aad u isticmaasho waxaad odhanaysaa header then magacii baad odhanaysaa ama class haduu yahay ama id haduu haysto shayga kaliya haddana ku hoos jira baad u yeedhaysaa qaabkaasay la samayn jiray laakiin flag muxuu ahay sass way naga fududaynaysaa hawshan buttonkan gebigiisu baa halkan ugu jira headerka halkan ayaad koorkiisa ku qori kartaa halkan ayaad ku dhex qori kartaa intan oo dhan buttonkan waxaan oran karnaa right click then waxaan oran karnaa cut waxaan geyn karnaa button ayaan geyn karnaa waxaan ku siin karnaa right click then waxaan oran karnaa paste button ayaan ku paste karin karnaa qoraalkan kale halkan headerkan waa iska masaxaya waxaan sameeyay imika header guud baan samaystay ama key header-ka guud waxay igu dhex jiray button siduu xaggan bay igu guda jiray then waxaan samaystay markaa wixii igu jiray baan ku sii dhex qoray marka kan iyo markii hore siduu u qornaa qaabkan imika u qoran yahay iyo qaabkan header button waa isku mid weeyaan marka shay kasta tusaale ahaan headerkaas oo dhan wixii kasta ku dhex jira isagaad ku sii dhex qori karaysaa waana hawl fudayd si weeyaan haddaan imika seefgareeyo wax isbedeli ma dhacayo wax isbedeli ma dhacayo waayo qaabkani waxa uu la mid yahay qaabkii markii horeba uu qaabkan oo kale labadana waa isku mid qaabkan haddaan imika comment out gareeyo iyo inaan idhaahdo button baa headerka igu dhex jira ama halkan baan ku paste gareeyo qaabkan iyo qaabkaasi waa isku mid wax isbedeli ma dhacayo marka nestingkana qaabkaasa loo isticmaalaa nestingkana qaabkaasa loo isticmaalaa tusaale halkan aan ka yidhi dot main classka main aan u yeedhay aan buttons iyo hoos keliyay waxaan odhan karaa ayaa ah dot waxaan odhan karaa main classka mainka gaar ahaan classka mainka waxa igu sii dhex jira buttonkaas aan odhan karaa background colorkiisa waxaad tidhaahda haddaan imika seef gareeyo wax isbedel baa dhacaya oo waayo waxaan ka saarnay background colorkii laakiin haddaan ahaa background colorka waxaad tidhaahdaa btn color aan seef gareeyo dinoka maxaan idhi waxaan samaystay main wax kastoo mainka igu dhex jira halkan aan ku dhex qori doonaa markaa oo css waa sidii css kunbad u qoraysaa laakiin waxay awood ku siinaysaa sass inaad samayso nesting sidoo kale haddaad doonayso buttonkani ama buttonadan inay hover effect yeeshaan tusaale ahaan buttonkaas sidoo kale waxaad inaad shay sii raacisaa doonaysaa buttonkan gudihiisa adigoo ku guda jira awal waxaa la odhan jiray button baa la odhan jiray waxaa la odhan jiray tusaale ahaan colon hover then waxaa la odhan jirtay background color then waxaa la odhan jirtay tusaale ahaan maybe orange oo kale then haddaad seef gareyso imika waka orange weeyaan qaabkaas awal la odhan jiray css-ka caadiga laakiin waxaad odhan kartaa adigoo guda jira buttonkan adigoo style gareynaya buttonkan ayaad waxaad odhan kartaa calaamadaas ayaad qori kartaa then waxaad odhan kartaa colon hover baad odhan kartaa
then waxaan ka tusaalaha background color ka noqdo orange oo kale one safe gray then waxa marka qab halkan kan aan ku qoray iyo kanalkan hore ay ku qornaa isku sii baa shaqaynaa isku sii marka kan ayaa baka simbolsan kan ayaa baka simbolsan ee marka studio classes kana qab ka saar tusaalaha man ka tusaalaha hover kiyo kale active kiyo kale before after waxa yaa kale saasad ku isticmaal karaa inta waxaan raacinana waxa rartiin qabki saas u shaqaynayso waxaan raacinana saas waxay awood ku siinaysaa inaad isticmaasho faylal kala duwan oo saasa oo code kaaga aad marka ku kala qaybiso tusaale ahaan hadda haysato imika file guud oo css ah ama hadin file keenna saaska waxa la wixii style noo dhanaan ku dhex wadno oo ugu page keenna aad buu fara badanaya website-yada qaar kun buu gaaray ama uu ka badan yahay kun line waxaad samayn kartaa marka hadaad is wax ka bedelsi lahaana waad confused baad ku qaadasaa xataa hadaad isticmaasho commentis aad isticmaasho kulli confused baad ku qaadasaa waxa ka wanaagsan oo hawl yaraysi kaaga noqonaysaa wixii headerka ku saabsan oo dhan inaad file u samayso gaara oo saas file wixii ku saabsan muxuu ahaayey sectionska gaar aad u samayso file gaara wixii ku saabsan page-ka gaarka aad file saas oo gaara u samayso dhamaantoodna ay isugu wada imanayaan file-kan guud SN saska ayni ku wada jiraan dhamaantoodna isugu sii wada tagayaan haddana file-kii guud ee koorka isugu wada tagayo style.css ka isugu wada tagayaan okay set saxsan karaa tusaale ahaan imika hadan ilaahdo full screen ba ama baan ilaahdo sidan yar weyn oo xogaa kanaan hagan sigeer iyo xogaa waxaan samayn karaa ayaa ah files en kala oo saasa file ka saaskan samaysan doono header kan waxa ugu jira oo dhan header ka waxa ugu jira oo dhan ayaan gelin doona intan header ka ayaan gelin doona header kan marka wixii header ka ku saabsan waxaan ku style gareyn doona file gaar ah oo saasa oo ka madax banaan kan guud en waxaan sameynaa marka file cusub file ka cusub waxaan u bixinayaa ka soo qaad header laakiin intan magac u bixin waa inaad underscore tiraahdo ama line aad samayso underline ama underscore hadba taa taqaano dii waxaad qorisa header tusaale ahaan header.sass.css intaasan sameeyay then code kaygan header code-dan ayaan waxaan sameeyay waan qaaday waxaan sii right click then waxaan dhigay cut waxaan geeyay file kaygan ana header.css ka waxaan ku save gareeyay oo paste baan ku sii dhin waan ku save gareeyay waxaan tagay kaygi style.css ga guud waan save gareeyay then styling code mesh oo ka baxay styling code mesh waa uu ka baxay muxuu ka baxay labadan file isku maan xidhin markaad samayso aad file kaaga aad geysato muxuu ahaay wixii style aad u samaysto file ka gaarka file kan guud waynaad ku soo xidho file kan guudna muxuu ku sii xidhan yahay wuxuu ku sixinayahay style.css ka si aan markaas ugu xidhno waxaan odhanaynaa calaamadan ee qorana at inu xidhana import marka tiraahdo waxaad qoraysaa marka quotes dot hadii folder kan hadii hal folder kooda jiraan then waxaad odhanaysa slash header buu haa soomaa file kan ku soo xidhno kan style.css ka header .css code ka tagaysaa .css raacin header oo kaliya qor save gare mar alla markaad save garayso waxaan ka tagnay imika error buu soo saaraya waxaan ka tagnay semicolon be save gare then wuxuu ku soo noqday qaabkiisii hore code yani file keenan style.css wuxuu ku xidhan yahay style.css file keenan marka style.css ka aynu sii kala jeedinay waxaan u kala jeedinay laba file mid meena iyo mid kale oo headerka oo kaliya inoo jiro tusaale ahaan variable iskana iyagana waan qaadanaa waan qaadnay right click baan siiyey cut markaan siiyey file cusub baan samaystay markaa file cusub waxaan u bixiyey variables.scss laakiin xagga ka horeysa underscore waynan raaciyo mar walba halka hore waynan underscore raaciyo enter baan siiyey bartan ayaan imiday variables.scss lakin ku paste gareeyay wixii variables ahaa ee aan haystay oo dhan waan save gareeyay mar alla markaan save gareeyay waxaan tagayaa faylkii guud ee style.css ka ahaa ama sass ka ahaa isagana waxaan odhanayaa import waxaad soo import gareysaa then dot baan odhanayaa isla folderna hadii kuwada jiraan then waxaan odhanayaa variables dot scss ka waan ka tagayaa waan save gareynayaa
intan xagga dhamaadka ayaan semicolon oranayaa hadda waan save gareynayaa then wax error ima jiro wax walba okay buu shaqeynayaa marka code ka yimid ka file kan code badan ba markii hore inagu qornaa oo xogaa ma save badnayn like xogaa mana yareyn then code ka yimid kala qaaday qayb kamid wax inagu jira folder kan faariya baliska qayb kale wax inagu jira folder kan header.css ka dhamaantoodna waxay isku wada imanayaan kan mainka ee style.css aan la baxnay ka wixii ku jira dhana waxay iyaguna tagayaan waxa ahaa style.css ka caadiga waan ka soconnaa in yar ma raacinna oo kaliya in yar oo kaliya ayaan raacinnaa loo yaqaano mixing su'aalahan waxaan tagay folder kan header ku style gareynay folder kan aan header ka ku style gareynay ayaan tagay waxaan sameeyay folder kan header kan ku style gareynay ayaa waxaan ku dhex sameeyay su'aalaha ahaan xagan sare ayaan tagay waxaan idhi at then mixing bar mixing ku wax kala ma aha waa shay u shaqeynaya sidii functions ka hada programming language ka soo baratay sida javascript oo kale waxay u shaqeynayaan just like functions and function kuna waxay ahaan jirtay shay aad wax gashanayso ku qabanaya marka aad info gareyso marka aad jeceyso marka aad u yeedho aad tiraahdo shaqee uu shaqeynaysa salaahan imi ku waxaan idhi mixing bar then waxaan idhi style 1 style kobaad oo kale style kobaad header kan kale weeyaan bay intan aanu qaadanay intan aanu copy seenay bartan aanu ku paste gareynay intan aanu tan mar labaad copy seenay mixing kan inuu waxaan oranaynaa once mar labaad baan paste gareynaynaa magaciisa waxaan ka dhignaa mixing kan style 2 mid labaad ayaan sameysanaynaa at waxaan oranaynaa ka soo qaadba make sure man paste gareynaynaa bartan aan isagoo oranaynaa style 3 halkan in primary color ka adeegsanay balkan colorkiisa waxaan ka dhignaa ka soo qaad brown kana colorkiisa waxaan ka dhignaa ka soo qaad orange ba orange waan save gareynaynaa wax isbedel weli ma dhicin waayo kuwan waxay ka shaqeynayaan marka loo yeero kuwan marka loo yeero ma shaqeynayaan weli wax hawla ma hayaan header kan waxa inagu jira oo dhan ayaan dooranaynaa ama style keenan gaar ahaan qaybtan header ka oo kaliya style gareynaysa button kama tagno waan iska masaxnaa oo save gareynaynaa wax walba maxay ku noqdeen sidoodii hore intii oo bilaystay ay noqdeen style keenan imi halkan aan ka masaxnay halkan aan sadar halkan aan ka masaxnay waxa uu mid isagay ku jira mar labaad xagan maxay ku qoran tahay style 1 xagan style 1 ka yaab inoo jira xagan style 1 ka yaab inoo jira marka waxaan u yeedhnaa kan ayaan u yeedhnaa kan markaan u yeedhno waxaan ku dhexeyrnaa header ka then style waxa halka inoo jira dhan way shaqeynaya style 2 ga u yeedhnaa waxa style 2 ga inoo jira dhan way shaqeynaya arag ayaa ka fiican waxaan sameeyay waxaad qoraysaa inaad u yeedhnaa marka doonaysid style kaas oo kale inaad info gareyso sida functions marka doonaysid waxa la oranaysaa create at dem waxa la oranaysaa include marka tiraahdo magaci baad u yeelisaa marka mixing yani magac ayaad u baxday iska function oo leh magaci baad u yeelisaa style 1 baan aniga then function iska marka la info gareynayo haddii soo baratay waxa la oran jiray qaws bala samayn jiray ama parameters ay halkan la gelin jiray oo baran doona then semicolon baan oranayaa waan save gareynayaa waxba ismay bedelin error baa jira error wuxuu ka jiray halkan include baan qoray empty baan ka tagay empty baan soo diray waan save gareeyay style kan wuxuu noqday cbc hore yaab ku noqday halka style 1 aan idin baan style 2 bal oranayaa then background kaas red buu noqonay ka brown buu noqday halkan ayaan idin style 3 style 3 ga muxuu noqayaa orange waan save gareeyay hamesh ka soo baxay orange color uu ma adeegsan kartid waxyaabo badan oo kala duwan baad adeegsan kartaa salaan waxaan oran karnaa halkan kan style 3 ga display waxaan oran karnaa ka soo qaad ama waxaan oran karnaa grid ba ama flex ha haato laakiin halkan aan u dhigi justify content center ka ayaan oran ka soo qaad space around waxaan save gareynaa space ba u dhaxeeya laakiin style 1 hadaan tagno wax space isaga ma dhaxeeyo sidii hore marka code kaaga ayaa taan baad adigsa waa sidii functions kale dadka baro soo baratay wax programming language hadii kalena waxa meesha mixing ka kugu jira waxay ka shaqeynayaan meesha looga yeero sida looga yeereeyana waa qaabkan inaad magaca qo inaad at qorto include then aad qorto marka magaciyaad u bixisay mixing kaaga I hope inta hadaan ka badiyo xogaa video kana u dheeraanaya xogaa confuse kana u yar badanaya laakiin intaas ayaan ku daynayaa waxaadna xasuusataa hadii aad ka daawanayso video kan meel aan ahayn website koorsooyinka.com sida YouTube oo kale course dhamaystiran ayuu kamid yahay casharkani
oo ku jira websiteka koorsooyinka.com. Haddii aad booqato tusaale ahaan websiteka browser-ka soo furno full screen dhaanadan aynu koorsooyinka.com nidhaahno, websitekan ayaad booqan kartaa. Marka waxaa kugu jira koorsooyin badan oo ay ka mid yihiin MySQL, then courses-ka tagno MySQL oo database-kiya oo from zero to intermediate aad ku noqonayso, yacni aad si fiican u baranayso databases-ka iyo sida shaqeynaysa loo isticmaalo. Waxaa kale oo ku jira web development-ka, casharkani waxa uu ka mid yahay casharada ku jira marka koorastan. Waxaa ku jira WordPress oo aad website dhisayso adigoon wax koodo qorayn, oo koorastan aad muhiim u ah. Iyo waxyaaba basic oo ay ka mid yihiin aasaaska isticmaala computer-ka, Windows 10-kii, Office-kii, waxyaabaas ayaa ku jira. Haddii aad u baahantahay inaad kooraskan aad really barato web development-ka, HTML iyo CSS, waxaad samayn kartaa kooraskan, ayaad iska diiwaangelin kartaa complete web development-ka. Casharkan wuxuu ka mid yahay marka casharada kooraskaas. Waxaan rajeynayaa in casharka maanta inaad fahantay, aadna ku raaxaysatay daawashadiisa. La soco ku xidhno koorsooyinka channel, buuqana website-ka.